kalmadda idu waa soo dhaweyn iyo inaan idinka mahadceliyo sida fiicnayd ee aan u wada shaqaynay guddoomiye ama madaxweyne waxaa halkan fadhiya 11 dal dadkii ka soo kicitimay oo tiradoodu 600 oo qof ay kor u dhaafaysay waxa ay qayb weyn ka qaateen ololihii doorashada haddii ay noqoto gobollada dalka oo dhan qaar iskood isku diray iyo qaar xisbigaba u diray runtii himiladeenni fogayd ee ahayd in xisbiga kulmiye mar labaad oo hantiyo guusha waxaan filayaa ciddii baraf u martay ciddii tareenku ka tegay wixii dhib loo maray waa la xasuustaa laakiin maanta waxaa farxad noogu filan in madaxweyneheenna uu na karaameeyo oo na sharfo oo nagu casumo guusha dhalatayna waxaan rajaynaa in hareeraha laga istaago oo aan lagu hadlayn madaxweynaha iyo inta hadhow toola noqon doonta xukuumaddiisa qurbajooga roolkeedii waa la yaqaanaa waa roolkii inay ku soo kordhiyaan wixii skills waddanka ka dhiman kelmad kaftana maalin dhaweydoo madaxweynaha kulannay waxa uu igu yidhi waar waa adigan dhoobtay free gym baad heshay soo maaha xaggaa lacag baa lagu bixiyaa marka qurbajooga oo dhan waxaa laalay wixii weydku ka dhacay free gymka lacagtiisa loo soo celiyay xisbiga waanad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullah mayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi oo la doortay oo ummadda reer somalilana dooratay ayaan salaamayaa waxaan kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo isaguna ku guulaystay jagada labaad marka waxaanu leenahay maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan joogno oo uu madaxweynuhu qabad aada u weynoo soomaalilan oo dhan waxtara in uu hormood u noqdo oo uu dhiso dowlad aada u wanaagsan oo qiimo leh shalay waxaynu u ololay in xisbiga kulmiye inuu soo baxo oo aynu uga nimidnay qurbihii iyo caruurteennii iyo shaqooyinkiinii aynu haysanay maantana waxa weeyaan hadafkii aynu lahaynay ahaa inuu xisbiga kulmiye guulaysto uu guulaystay maasha allah aada iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan salaamayaa madaxweyneheenna cusub ee la doortay madaxweyne muuse biixi cabdi guddoomiye ku-xigeenkeenna koowaad maxamed kaahin madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan hoggaanka xisbiga aada iyo aad baan u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka madaxweyneheenna maanta xilka wareejinayna aada iyo aad baan u salaamaynaa una hambalyaynaa fursaddan maanta waxa weeye uun inaynu hambalyayno mar koowaad iyo mar labaadba madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna la doortay oo aynu ilaahay uga barino hawshaa culus ee loo igmaday in ilaahay ku garab galo ilaahay ku asturo horumarka aynu doonayno iyo dhaqaaqa aynu doonaynana in ilaahay inoo suurageliyo inoo suurageliyo haddii ilaahay yidhaah waxaan leeyahay kolley hawl badan baa inoo soo qabsoontay hawl aada iyo aada u badan baa 5 sano hore iyo 6 sano hore inoo soo qabsoontay hambalyayno madaxweyneheenna la doortay isla markaana aynu ducayno wixii tala ama dardaaran ana kelmada ka nidhaahno kolle intaasun baan abaarayaa ugu horrayn waxaan hambalyo kaliya laaba oo gudbinayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa hambalyo ayaan leehay marka xiga waxay la tahay hambalyadaasi duco aynu raacinaaba iyana meesha ku jirta waxaan anigu qabaa inay tahay hiyi durugsan taariikh iyo halgan dheer ayaa guulaysatay haddii ilaahay madaxweyne muuse biixi uu ku simay madaxweynenimada somalilan insha allaahu waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo dalal kasta oo horumar deg dega sameeyo caalamkan ku yaalla waxaa la yidhaahdaa waxay ku abtirsadaan hoggaamiye ay heleen oo gaadhsiiyey dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo cadaalad ahaan iyo aqoonsiga inaga maqanaynu filaynaba insha allaahu waxaynu ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u yeeshay intaasoo dhan somalilan u horseeda qurbajooga dalalkoogii uga yimid inay guusha xisbiga isbarbar taagaan oy qayb ka noqdaan
شقوين كوديو صوت ضيعي قيسوس كوديو صوت ضيعي لعك توديو صوت خرج كري تشيت كديرو صوت مري إيه كانوا وانهم هاد نقيا وحلا يهاي هدا ينو هالجني أو شقيني أو موسى كرسي كسارني الله يلهم خصمينا خسروا يقولي سنو كل عزتي مدن مدح ويني لا مهد بدو شقوين بدن بيسوق بتن لا بس شقان وقبلنا oo waxa laga yaabaa dadka gudaha jooga inaan ka shaqo badnayn anagoo 8 saacadood shaqeynaa qoysas leh oo reeraha xagaas reeraha dalka ka hawlbadeeyeen ayaan hal daro taagnaan jirnay inaan halkanka iyo hawsha xisbiga ka shaqeyno oo aan habeen iyo maalinba u soo jeedno taa kuma aanan daynin markii halkankii uu biyo meel godan bay isugu raanay gudaha isugu soo ururay waxaan u soo hub qaadanay oo u soo diyaar garoonay inaan u qayb ka noqono oo wax ku yeelano oo ku faana bari guusha labada xisbiga kulmiye oo mar labaad tiradal ku guuleysanayo iyo farxad bay noqday inaan maanta guud u dabal degno tay markaan soo dego dalkan wakiilka ka ahay mudane gudoomiye ee laanta xisbiga kulmiye Finland hadaanu nahay effort badan baan u gelinay xisbiga waxaanu nahay dalka ugu horeeyay ee xisbiga kulmiye marka laga soo bilaabo 2010kii marti geliyay shir ballaaran oo reform loogu sameeyay ama lagu dardargelinay laamaha Yurub oo ay ka soo qayb galeen 9 wadan ee mudane madaxweynadna wakiilad noo soo dirtay barigaas naga qayb galay oo xilibaan Obama aha ergadi naga qayb galay Axmed Xasan oo kamid yahay gelinay waxaynu uga dhimi dalalkii aynu ku noolay shaqadeenii iyo ubadkeenii iyo caruurteenii laakiin waxa ay ahayd waxaynu u arkaynay in ay qasab tahay hawsha maanta ay galo tiina maanta waan ku guuleysanay musharaxeenii labadeedii musharax iyo xisbigeenina wuxuu noqday ka helay aqlabeedii dalka aad iyo aad baan u raantii ugu faraxsanahay dhabaantii ugu faraxsanahay gugusha hadii aynu nahay qurbajoogii kulmiyeed dibadda aynu ka barkaahay inta markaan ka gudbo mudane madaxweyne aad iyo aad bay ummadani iyo dadkan ka yimi qurbo runtii soo shaqeeyeen waqti badan ayay geliyeen hadaan ka hadlo dalka aan matalayeen madaxweyne ka soo jeeday Sweden waxaan tilmaamaya laantii ugu horeysay ee bilowday xisbiga kulmiye calankiisa inay tosho oo ay mar labaad kor u qaado Sweden bay ahayd dhammaan Yurubna waa ka markaatay waxa kale oo aan ku bilownay oo sameeyay sidii aan u midayn lahayn xoogga kulmiye ee Yurub yaala kor ugu qaadi lahayn xisbiyadan la tartamaynaa aanu duusha uga mari lahayn waxaanu qabanay shirka Axmed Finland lagu qabtay kii ka horeeyay Yurub waxa qabtay dalka Sweden intaas waxay naga ahay waxaanu maanta u aragnaa mudane madaxweyne markii aanu musharax noo noqotay ee Cabdiraxmaan musharax noo noqday in right person to the right position aad ku socotaan tihiin dadkii hoggaankan dalka maanta xaq u lahaa marti sharafta faraha badan leh gurbajooga dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marka xiga waxaan doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro dhammaan shacabka soomaaliland sida quruxda badnay u fooday foodkii 13kii noofambar aynu qabsanay u fuliyay si dimuqraadiyad ahayd waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweyneena cusub mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweyne kuxigeenkeena mudane cabdiraxmaan cabdilaahi saylici waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan xisbiga kulmiye ee iyaguna guusha dhaliyay haddii aan halkan ka waramo run ahaantii ma jiro waxaan ahay qofka ka yimi meesha adduunyada ugu dheer ee la yidhaahdo dalka Australia runtiina waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey ee calanka kulmiye ka taaga magaalada Melbourne oo jaaliyadda Somaliland ay ugu badan tahay marka loo eego laba magaalaan deganahay Sydney iyo Melbourne baan deganahay magaalada koowaad ee community-ka Soomaalidu ugu badan yahay ama dadka Soomaaliland ee isugu badan yihiin waa magaalada Melbourne waxaan ka taagnay calanka Soomaaliland ee calanka kulmiye aniga oo ahaa gruubkii Axmed Muumin Saad markii aanu ka soo wareegnay xisbigii fashilmay ayaan halka ka bilownay waxaan u yimiday ilaa iyo inta guusha aan dhalinayno ayaan u yimiday oo halka intaas 12 kun oo kilometer aan uga yimiday runtiina Ilaahay mahadi maanta waynu ku guuleysanay waxaan nu saarnay madaxweynaheena mudane Muuse Biixi Cabdi
الحمد لله رب العالمين هذا اللي هو السلام يا رماتي مرت الشرف قرب بدن كنت ليمت قربها هي الدنيا دقيقة إن مدحوينها جمهورية الصومالي الآن بدل إنه يصبح عبدي إن قدوم ياشا قربها وينك لما أنت نورت القادرين وهذه البرد السلام يا إن واحد نصاق الله هل قاعد وين وآد يآد أين محام كل أوسو بذنوات بيسي الحمد لله رب العالمين أنا بقوم بتالي يقودو من كحب قرب هاوين كي سودان كان الصعداء سودان وحان إدين شيئا يعنى وإن النهاية دار هاي سودان هاي سوفات كامل إيسا شيئا حس بقى كلمية أي سودان إنو يحي حس بقى وقوب اللعنى وقوح قبط قبطنا هذا يأتي هاتي شرط هاي هدايا باب التحاية دميري هارك الإسفنسين أنا عدت كستو إن قبلة أنا كسوق يمكن شنين هداي خاتمة هي هداي قبلة إن قلبي تتعي إن الحمد لله أنا قوم بتلي يا سودان إن كان السعودة جودة يا سودان أنا قوم حنا بقى بكتير قبلة دبرجع هل كوجودة مبيسة إن قبلة دبرجع يعني تجاي إن إلا دي إلا سعرات إن تكشش شيء لا رجابة إلا شيء ذي إن هرتوا حنا ملاني أنا قف جار رفعت بدلنا إن شنين قربة كييني أنت أنا واحد مسعودين بس بيجي يقول إستاذ الحمد لله رب العالمين وين كقول إستني وحي اللي كقول إستوى ولا جل جماعة ما أنت هذا إن نقول شيئا هني ده كل رفاق بينه عن لهي حس بقى كل مية وحس بشرة وحس بشرة دونا وحس بعد كستابع أو طن بناء كقول إستاذ أنت أحمد محمد سيلاني وكبعدي وحنوه الجمعين شنط السنة أساس عدم مساعد دي إياك وحجيك نديسة إلهي وحن ودين كبري النار بقعسا وتشلاه مركع سلادة تكري وحن كنت عايزين تريلا وانا تعب خسارة تعب خسارة ما إنه نغن وينه نتشحني أنا جا صدق كلمة وبنورنيا كلمة وحنورنيا مدحوينها كلمة وحنورنيا قدومي يا شخص بقى كلمة وحنورنيا هريوكي وربتشو جيجا madaxweynaha waxaan oranayaa madaxweyne adiga go'aankii adag ee lagu sheegay ha hirgalo ma taururiye noqo lagu najaxo oo shanta dambe aan hada laga gelinin muuse gulba kenten koobkii aad dhowr iyo tobanka kilometir uga soo safarteen waa ku guuleysatay waxaan idin kula dardaarmayaa kuraasina kuma filna uma ayni footeyn in ayni dhammaanteen wax helno laakiinse waxaan u footeynay in ilmaheenna ilmihiisu ay yeesho oo aynu kursiga saarno the right man for the right cause wa salaam alaykum